golaha wasiirada ee arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta oo maalmahan bashir uu uga jeclay magaalada qaahir ee waddanka masar ayaa kulankoodii 164-aad ku soo dhaweeyay go'aanka dawladda kuwait ay ku marti gelinayso horraanta sanadka 2017 shir lagu taageerayo horumarinta waxbarashada waddanka soomaaliya wasiirada arrimaha dibadda ee ururka jaamacadda carabta ayaa gabagabada shirkooda waxay kaga dalbadeen dowladaha carabta gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada inay kaalin buuxda ka qaataan sidii dowladda soomaaliya looga taageeri lahaa dhinaca tayada waxbarashada iyo sidii manhajka iskuulada looga dhigi lahaa mid ku baxa afka carabiga sidoo kale shirkani ururka jaamacadda carabta uga socday magaalada qaahir ee waddanka masar ayaa waxay ku shaaciyeen inay dalka soomaaliya ay ka taageeri doonaan kharashaadka iyo weliba dhinacyada doorashooyinka waddanka soomaaliya ee la filayo dabayaaqada sanadkan inay ka qabsoomaan waddankaasi soomaaliya iyagoo sheegay inay kaalin buuxda ay ka qaadan doonaan sidii waddanka soomaaliya ay uga qabsoomi lahayd doorasho wanaagsani golaha wasiirada ee jaamacadda carabta ayaa bogaadiyey dadaalada iyo taageerida carbeed ee xalligani ka soconaysa dalka soomaaliya lagagana taageerayo dhinacyada amniga horumarinta gargaarka bini'aadantimo iyo dib u dhiska iyo sare u qaadista tayada hay-adaha dowladda gaar ahaan kuwa ciidamada waddanka soomaaliya wasiirada arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen hay-adaha sanduuqyada iyo golayaasha wasiirada carabta inay taageero u fidiyaan dowladda soomaaliya sidii dhibaatada looga qaadi lahaa shacabka soomaaliyeed oo in muddaha burbur ku jiray golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyey horumarinta dowladda soomaaliya ay ka gaartay arrimaha la xidhiidha dib u heshiisiinta soo noolaynta iyo dib u howlgelinta hay-adaha dowladda waxaanay bogaadiyeen dadaalada ciidamada midowda afrika ee dalka soomaaliya jooga oo iyagoo taageero siinaya ciidamada dowladda soomaaliya ay waddanka soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay ay xasiloonnida uga dhaliyeen ugu dambeyn golaha ayaa cambaariyey dhammaan ficilada guracan ee ay ku kaxaan kooxaha argagixisada kuwaasi oo beegsada xarumaha dowladda ciidamada midowda afrika iyo shacabka soomaaliyeed waxaanay ugu baaqeen dowladda iyo xubnaha ka ah ururka jaamacadda carabta inay dowladda soomaaliya ka taageeraan dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha amniga khadar ciise dheere star tv hargeysa